si loo helo guddi awood u leh xalinta khilaafaadka iyo dib-u-heshiisiinta magaalada Marka ayaa maamulka degmada waxa uu dhisay guddiga xasilinta iyo nabadeynta Marka si loo tageeyo guddiga isla markaana ay si degdeg ah ugu howlgalaan ayaa maanta waxaa loo soo xiray tababar shan cisho ah oo lagu barayay sida ay guddigu ula shaqeynayaan maamulka degmada iyo shaqo-hoosaadkooda waxaana tababarkan soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Shabeelaha Hoose guddoomiyaha degmada Marka Cabdullaahi Cali Axmed Waafo ayaa tilmaamay in guddigan looga baahan yahay dulqaad iyo in ay la falgalaan bulshada waxaa la idinka rabaa sidaan aad maanta u fadhidiin bulshada dhexdeedin inaad saas u fadhiisataan bulshada inaad soo jiidataan ood la sheekaysataan ood waxa halkan ka barateen wadada dhexdeeda ku akhrisiin ugu sheegtiin suuqyada dhexdeeda adoo sheekaysiina idinka rabnaa idinkoo buugaagtii waxaad ku qorateen wata inaad meel fadhiisataan oo tiraahdaan haye dadka binu aadamka sidaan isidaan ayaa loo abuuri sidaan isidaan ayaa lagaga baahan yahay wixiis ilaahay uu abuurtay ilaahay ugaga baahan yahay waa gaar laakiin dadka dhexdiisu waxa ugu iskaga baahan yihiin inaad ka sheegtiina la rabaa xuseen cali xaaji oo ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya ayaa bulshada Marka ugu baaqay inay la shaqeeyaan guddigan marka waxaas loo sameynayo dadka inay fahmaan la rabo idinka waay marka idinkan inaad ka shaqeysiin horumarka degmada sababtoo ah qof walba degmadan haddii hal dollar uu dhiibo degmadan dad badanaa ku nool qof walba maanta haddii oo guddi oo maaliyad idinka iska soo dhex bixisan oo qof walba hal dollar uu dhiibo wadadan waa la dhis karaa ii sheegay macnaa ii sheegay degmada Shanambood ilaa ay marka waa dhisme isbitaalka waa wax walba laga sameyn karaa wax walba macnaa ii sheegay annagana diyaara idinna wax walba contribution ah oo degmadan ku baxay inaa bixin diyaara unahay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose mudan Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku dheeraaday ka hadalka ahmiyadda uu leeyahay tababarkan isagoo sheegay in ay xaqiijin doonaan shaqada guddigan waxaa la idinka keenay shacabkii waxaadna ku laabanaysaan shacabkii ulujeedada ugu weyn oo mashaariicdan faraha badan ee dhinaca siminaarada ah wacyigelinta loo qabanaya waxay tahay dadka noloshooda go-aanka gaaristeeda in ayaga farta laga saaro ogaada runtii ballantii madaxweynaha qaranka uu ka qaaday shacabka reer Marka wuu fuliyey sidaasi la mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Marka waa fuliyey annagoo ayaga dhanka wakiil ah maamulka gobolkii kan degmada iyo senatarka annagana ballintaas waan fulinay maanta mas-uuliyadda idinka idinku soo wareegtay ma dhahaysaan annaga ma u malaynaynin iyo sidaan maxaa waay iyo war inteena naga maray iyo maxay ahayd iyo mana dhahaysaan noloshaada adiga sidaad rabto inay u ekaato waa lagu baree qaado haddaad adiga sidii lagu baray aad u qaadatidna dadkaagana waa badbaadin kartaa caruurtaada mustaqbalkooda badbaadin kartaa qoyskaaga mustaqbalkiisa badbaadin kartaa deegaankaaga dadka ku nool mustaqbalkooda badbaadin kartaa waxbaad ka tiri kartaa